madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hoggaaminayay ee ka soo noqday dalkaasi Jabuuti isla mar ahaantaasina socdaalka dhinaca dhulka ah dalkaasi kaga soo hayaamay ayaa waxa uu maanta soo gaaray degmooyinka gobolkaasi Salal ee kala ah degmada Cali Xayd, degmada Garbadadar, degmada Geerisa iyo degmada Fardalagu Xid. Dadweynaha degmooyinkaasi ayaa waxa ay madaxweynaha ku soo dhaweeyeen caleemo qoyan iyaga oona hareeraha wadooyinka tubnaa sidii ay madaxweynaha ugu soo dhaweyn lahaayeen deegaanadooda. Waxaana degmadaasi Garbada lagu qabtay xaflad soo dhaweyna isla mar ahaantaasina uu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi dadweynaha kula hadlayay. Garbadadar, mar waxaan uga mahadnaqayaa soo dhaweynta aan kala arka lahayn ee kalgacalka iyo niyad samaynta iyo walaaltinimada ku muuqatay inagu soo dhaweyseen. Anigii waftigo waan idin ka mahadnaqaynaa mahad ballaaran oo ka shala waan idin ka mahadnaqaynaa. Mar labaadna waxaan ka mahadnaqayaa haddii beri halkan aan idin ku soo maray saddex sano ka horreysay oo aan idin ka codsaday walaalayaal iyo codeeyo oo warqad yar igu rida waxbay taraysaayeen inaad warqaddii kala hadla aan ku rideen oo Garbadadar boqolkiiba boqol kulmiye soo baxdayna idinkuna taa waa igula xisaabtami saano maanta haddaad idbacad joojisaan oo tiraahdaan warran waad inayna waxaasaan qabanaya waxa ma hayne iyana waa u taaganahay waan ka jawaabaya. Dadkii ugu horreeyay iskaa wuxuu qabsaa bilaabay awdulba ka bilaabatay maantana haddaa iskaa wuxuu qabsaa ku dhisteen qaar kaloo badan inaa ku dhistaan waa la sugayaa dowladduna taageeradeed la daba joogaysaa. Jabuuti waxaan idinka sidaa walaaltinimo, isdhexgal iyo inay wax nala qabtaan inta ay dhaqaale nagu dhaamaan. Soomaaliland wada caalamka u dhiso oo baananka adduunka inaga soo gaadha wada qulaali la siiya ilaa hadda teena waxaan u garanay inay looyacooda ka soo baxdo oo ay boor ma tagto. Dhanka kale, soo dhaweynta loo sameynayay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxaa goobjoog u ahaa mas-uuliyiinta waxgaradka degmooyinkaasi gobolkaasi Salal, kuwaas oo madaxweynaha gacmo furan ku soo dhaweeyay. Dabcan mas-uuliyiinta iyo xubnaha golaha wasiirada Soomaaliland waa ay ka mahad celiyeen soo dhaweyntani loogu sameeyey degmooyinkaasi. Marka madaxweyne, waxaan kugu soo dhaweynaynaa magaaladii Garbadadar, adiga iyo waftigaad wadataba dhammaantiinna waxaan nagu soo dhaweynaynaa si gacmo furan ah. Magaalada Garbadadar maaha markii horeysay ee timaado, waa markii labaad ee da timaado. Adigoo xisbiga kulmiye gudoomiyeyga ah ayaad halkan igu timiday. Weli waan xasuusanaa abaalkii aad halkan ka gashay. Madaxweyne, qodob keliya aan ka hadlayaa, dadka xeebuhu wuu cayroobay, waa adigii ogaa. Afar magaalay ku soo urureen lugahayi iyo gargaara Garbadadar iyo Geerisa 14kii cishe kaarbedelka ay noo hadhay in la yiraaho lugahayi un baa layni dhigayaa ummadda intaa leeg. Waxa weeyaan dhib bay nagu tahay. Qoraal baan soo samaysanana komishanka qarankan ula imanana madaxweyne inaad arrinkan naga gacan siiso. Aad ugu mahadcelinayaa si gaar ah wuxuu isku xidhay inuu isku dayo in wadamada adduunka uu ka dhaadhiciyo qadiyadda Soomaaliland. Maalintii Jabuuti uu baxay 7 cisho ka Muuse Kenya, wuxuu socday waxay ahayd ummaddan qarankana waxa uu qabsaday iyo adduunka xaqa waxay nagu leenahay inuu ka dhaadhiciyo xaqeenana inuu soo rido. Labo, Jabuuti oo nahay wadan aynu jaarnahay, isu cimilanahay, isku dhaqanahay, isku dadnahay, isku dhaqaalanahayna uu ku xujisiyey taalafteedu waxay sheegaysaa inuu ka fikirayo madaxweynuhu in adduunkeena ictiraafkii laga helo nolosha muwaadinkana saameynteedii la wanaajiyo. Waxaa kaloo madaxweynuhu sidoo kale soo dhameeyey oo Jabuuti kala soo hadlay sidii takooshi wax lagala qaban lahaa iyo dekadii Sayla oon loo ballaarin lahaa. Taasi waa guulaha madaxweynuhu soo qabtay. Marka aan ugu hambalyeyna madaxweyneena, waxaa aanu soo marnay lowyacado oo si qurux badan iyo karaamo leh lanagu soo dhaweeyey. Dhammaantii waxaan leenahay ku soo dhawaada magaalada Garissa. Magaaladanu waa magaalada marka hore waa sariska ciidanka qaranka saldhigiisa.
kolay meesha ciidanka ku badan yahay carruurtu way ku badan tahay waa miskiin yar dal badanay macallimiintu yaa iska taataan u mahay een waxay leedahay iskuulo ayagu dhisteen oo kanu ka koob yahay mushaharka xitaa macallimiinta intii ay leeyeen baa bixiyaan aad baa ugu mahadsan oo wax qabad waanu soo dhaweynaa wax kasto ay qabsanayaan waanu ku taageersanahay dhibaato nabadgelyo kama jirto waxaasan laakiin kolay loo baahan yahay marka dee laba dumar isku yaa xaafad isku yaacayaan laba askaro bilaysay dhahay halka yar fariista saldhigaas uu ka dhiman yahay waxaan aadin ku hambalyeynaya soo dhaweyntiina wanaagsan iyo ay la xalaysay inuu heeganka u ahayn degmanimadeenu kolay dadku degmo doondoona waa tan xalays yar xansan leh dee intaasaynu kala sii dhawaanaba ku xidhansaynu wax qabsanno yaa baaridiin bogaadin ayaa runtii dhulkeenna saa u dhisateen waxay muuqatay waxa waraabihii adeerta waa bariga oo waxba garanay waxaan laali waxaanu garanay madax xabadii baanu sii qorin baan isla hortaagan waanu isla mayle dowladda xooleedii iyo maxaytu hantideedii halkaasay ku dhammaadeen waana la kala celinaya laakiin idinku waa idinka dalkeenna dhisaya ee ilaa cusbitaalladii dhiiggu lagu kaydinaya aad samaysateen yacni ma aha waxaanu kaba fikeri karo marka aad baanu idin bogaadina aad baanu idin ammaanaynaa waa nuux kadiye TV-ga caalamiga Star Burama.